دوان وحا جيريوداي هوغاميه مامولكا خاتومو علي خليف غلايدا هدبا جيريدا سيكدب يا بوحين يا بوس كيسي ما دامو مامولكا خاتومو يا سومالي لان اي هرو وضا غلاين هشيسيو اسلامر كان اي ترين قودة بكلا دوان او لغا نرسوغيي وحان وحكا ويدينا اسلامر كان ستوسا خدكا وغجرا محمود عبد الله عاننوغ oo ah ku xigeenka hoggaamiye Cali Khalif Galayd oo ku sugan wadanka Ingiriiska ugu horeyn waxaan weydiin doonaa hadii uu geeriyooday Cali Khalif Galayd yaa sii wadaya hawlahaasi kala duwan iyo sidoo kale hoggaaminta maamulka Khatumo aad waxaan u salaamayaa TV ga badcas ee la soo xiriiray waan idin ka mahadcelinayaa adeer xiriirkaaga soo yaraateen الله هذا الشرف عليه هذا لي هذا السؤال شاك هذا جوابه وحنا لنا هي إنا لله وإنا إليه راجعون وحن تعسد هي رأي لا أدرينا هلدي يغرا ودي يومد الصومالي يرير خاتم خاصة هان قريد كنت من مرحون الحوينه علي خليف قالين الله هو نحرسته هذا روحه هان غالية ومد قالية oo ilaahay oo siiyey samir oo ilaahay oo siiyey cilmi oo ilaahay oo siiyey bini'aadamnimo oo dad jecel oo hoggaamiye sharaf leh ilaahay hortiis waqtigiisi baa dhammaaday waxa weeye kulli nafsin daa'iqat almowt weeye adeer ilaahay meynu ka nimi ilaahay meynu unoqon naaso inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun madaxweyne hadduu dhinto ku-xigeenkiisa ayaa hoggaaminaya xukuumaddii uu ka dhintay madaxweynuhu waana shaaci adduunka o dhan ka jira laga bilaabo saacadda markaada su-aashaadi ahayd haddii uu dhintay madaxweyne Cali Khalif Galayd yaa hogaaminaya Khatumo hogaaminta Khatumo waa aniga oo ah maxamuud cabdullaahi caanano ah madaxweyne ku-xigeenka Khatumo ahna ku sii simaha madaxweynaha inta laga doonayo madaxweyne cusub iyo dowlad cusub dhismayso somalilan iyo Khatumo waxay hore u wada galeen heshiis muddo laga joogo 3 sano isla markaana qodobo kala duwan lagaga wada hadlay bal heshiiskaasi halkee ayuu ku dambayn doonaa arrintaadi weydisay ee ah wada hadalkii Khatumo iyo Somaliland miyay saameyn ku yeelanaysaa dhimashadiisii adeer haa saameyn weyn bay ku yeelanaysaa ninkan wuxuu ahaa nin ilaahay uu siiyey samir ilaahay uu siiyey awood ilaahay uu siiyey wax walba oo bini aadan ilaahay ku manaysto oo ah samir cilmi sharaf hayin milgo 3 sanana dul taagna una samrayay dowladda Somaliland in ay waxay ku heshiiyeen loo fuliyo way socon weyday 3 sano dhag jarar looma siin haddaanu nahay annagu xukuumaddii hadda ka dambeysay odaga aniguna aan ahay ku samihii madaxweynaha sii hayaha madaxweynaha ahna ku-xigeenka adeer wadahadal soconaya oo dambe ilaa dowlad dambe ama xilkan aan ku wareejino dadkii noo dhiibtay reer Khatumo wax wadahadal oo aanu la galaynaa Soomaalilan haba yaraatee adeer ma jiro waa walaalaha iyo soo dhaweynana iyaguna ha noolada annaguna ha noolaano dadka qaar ayaa waxay ku dhaliilayeen xukuumadda Soomaalilan inay ka gaabisay guud ahaan aaska marxuun Cali Khalif Galayd iyo qabanqaabadiisa ma qabtaan in xukuumaddu ay hakratay guud ahaan aaska marxuunkaasi amba aanay maamuusin guud ahaan xukuumadda haatan Soomaaliland adeer isagoo noolba Cali waa dhammaystiri waaye waxay kula ballameen Cali gudisho wax loogu aasay aas qaran waa lagu sameeyey waxaan leeyahay waan kor iyo hoos u leeyahay oo aan ugu baaqayaa reer Khatumo shir degdega inay isugu yimaado laga tashto aayaha annagu diyaar baanu nahay in aan cid allaale iyo cidda ay reer Khatumo iyagu u doortaan inuu sii hogaamiyo horeyana ugu horreeyo dowladda maanta matalaya maamulkeeda haya waxaa naga diyaara inaanu xilka ku wareejino dadkiina doortay eena sharfay allah idin sharfa adeer kulligiin aad iyo aad aan u salaamayaa reer Khatumo waxaan leeyahay Khatumo guul waxaan leeyahay reerka aan ka soo jeeday beelweynta Khatumo sida ugu dhaqsaha badan shir degdeg ah loo qabto ha la go-aansado inta ka horreysana waa idin sii haynanaa xilka annoo dhibateen mas-uulkeedii ka hayn mid baa soo darsanaya wax badan waxaynu ku soo celin jiray reer Khatumo qudhoodo derbi baan hortaagan warooyin ninkii lahaa derbi bay hortaagan warooyin derbigaasi waa dhammaaday maanta waxaan qabaa in lay tahay adeerow haatan barhaanakum soo dhawaada caqli keena cilmi keena waa naga diyaar
إن أنا حلكي دبوش على إنه غير خاتمه أرد ما يصير أردن. تسوح وها محمود عبد الله عن نوق وأن كور السنة إن عدة بوحنا يسابوسكي علي خليف قليل أديات أيام كاجم هاد علينا. مقتحي إن الصمت البلوضي أبا المرنة عجيبة أو أي معاميش هذا وجود تلقى شيء. وحاكم إذا أبا المرنة هاس ذهب مايكروويفيو TVO iyo mobile dhammaan shirkadda Samsung ah account lacag ku jirto oo bank dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hoteelada damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha hadii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ee dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama hal hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys Tayo Tayo wa telesom telesom